haweenaha xisbiga kulmiyeeyay gobolka Togdheer oo maanta isugu yimid hoteelka Nasteexe ee magaalada Burco ayaa hambalyeeyay madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee loo doortay dalka, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in mar kale talada dalka uu sii hayo xisbigoodii kulmiye. Waxaana sidaasi si la mid ah haweenku u bogaadiyeen ciidamada amniga iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyagu garsoorka ka ahaa doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay. Waayo halkan waxaan u arkaa maanta in Soomaaliland u dhimi ay guuleysatay. Soomaaliland hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa mudnaanta koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici. Ilaahay xilka laydin igmaday, daalada Ilaahay qafuur raxiimku ay ku wuxuu qaybiyo noqdaan ummadii dadkii dhintay. Waan u tacsiinayaa dadkii dadku ka dhinteen, waan u tacsiinayaa naxariisnaan Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryayna nabadqab inoogu dhameeyo. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seylici waxaanu leenahay hambalyo tiina laydin igmaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idinku asturo. Aan Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii nabadgelyada ahayd ay doorashada ugu dhacday waanu ku hambalyeynaynaa. Doorashadaasna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto tii noo jiday ictiraafka. Ictiraafkii ayaa dacalka inoo soo saaran. Waxaan leenahay reer Soomaaliland cadowga inagu wiirsanaya ee madaxweynaheenna inoo soo baxay ee codka ku soo baxay qeyr caadiga ah xorta iyo xalaasha ha la hambalyeeyo. Ka hambalyeeya dhammaan reer Soomaaliland meel kastay joogaan dal iyo dabad. Waxaan leeyahay doorashada inoogu dhacday wanaaga iyo nabadgelyada ayaanu idinku hambalyeynayaa. Ilaahay waddankana nabad hayna siiyo. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaynu ku naaloonaynaa waa nabad. Waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha maanta ku guuleystay waxaan ku ogahay karti fara badan. Waan u amaanayaa ciidamada qalabka sida ee nabadgelyada sida wanaagsan u ilaalinayay. Waxaan u ducaynayaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay shaafiyo. Hambalyo ciidamada qaranka Soomaaliland, waxaan u leenahay guuleysta. Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha haysaan ha idinku guuleeyo. Santiin ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan leeyahay Soomaaliland waa nabadgelyo. Nabadgelyadeenna sida ugu sharafta badan laan ilaashanno. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seylici, waxaan leeyahay xilka laydin igmaday, Ilaahay ha idinku asturo. Anaada Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leeyahay waan ku ducaynaynaa Ilaahay waa ku saaray. Geesta kale, qaar ka mid a shacabka oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Siciid Aadan Cigalle iyo wariye Cabdisataar Sabri ayaa iyaguna hambalyo u diray madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici. ugu badan qof bani aadam ah oo Soomaalilandaris ah oo madaxweynenimo isku sharaxa waa ninka ugu codka badnaa la doorto, xataa rikoorkii Axmed Siilaanyu jabiyey. Cod laga murmo, la isku saabaalayana moohayn. Waan hambalyeynayaa madaxweynahayga, Ilaahay xilka ha ku fududeeyo. Waxa kalaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe soo koobay dedejiyeyna inay aqbalaan natiijadii xalaasha ahayd ee lagu kala adkaaday. Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Seylici, waxaan leeyahay hambalyo. Xilka aad qabateen Ilaahay idinku asturo. Kursigu saddex nin ma deeqo, ninan buu deeqaa. Kii ku fadhiisanayay uu deeqay loo doortayna waa Muuse Biixi Cabdi. Aynu la shaqeyno oo aynu kusoo dhaweyno oo aynu taaniyadayno oo aynu soo dhaweyno baan leeyahay madaxweynaha cusub. Adduunku wax badan ka qoray, beesha caalamku wax badan ka faalayeen. Waxay ahayd doorasho xalaala oo xora. Waxay doorasho lagu kala baxay 80,000 oo cod. Waxay doorasho adduunka dhan mar ka yahayna xalaal ahayd. Waxay doorasho qaranku wada guuleystay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha ku soo baxay doorashada oo ah madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay la xilka kugu garab galo. Maxamed Matanga Balax, Aerial TV, magaalada Burco.